duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo goordhow ka bilaabatay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin ka soo baxaya weerar dad shacab ah lagu dilay oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiisad halkaasi ka taagan. Dagaal u dhexeeya militariga Kenya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiyiinta magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo ka soo horjeestay bandow la saaray magaaladaasi. Shil sababay dhimashada dhaawac oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Burca iyo Berbere ee Soomaaliland. Booliiska Tanzania oo xiray mukhalisiin ka shaqeynayay tahriibinta muhaajiriin ay Soomaali ku jirto. Weerar ay askar Yuhuud lagu dilay oo ka dhacay waqooyiga Israa'iil. Iyo ciidamo hareeyay guriga caasimadda dalka Suudaan ee Koonfur Galb. Waa caasimadda Suudaanta Koonfureed uu ka degan yahay madaxweyne ku xogeenka dalkaasi Riyaad Mashaakh. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la duhur wanaagsan dhigaystayaal, waa Isniin 28-ka bisha 3-aad ee Maarso sanadka 2022. Warka kulmiye waxaa si wada jira u soo jeedinaya anigoo Amaali Yuusuf iyo Axmed Saciid Axmed. Cali Ibraahim Cabdullaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray ku soo dhawaada saaxiibayaal qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. aan ku bilowno magaalada Baladweyne, waxaa goordhow ka bilaabanaysa doorasho ka mid a kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo magaaladaasi. Kursigan oo tirsigiisu uu yahay hoob 58 ayaa waxuu magaalada maanta uu ka dhaliyay xiisad, iyada oo lagu soo warramayo in ciidamo ka gadoodsan kursigan doorashadiisu ay la wareegeen xarunta doorashada. musharaxiin gaaraya ilaa 7 musharax ayaa u tartamaya kursigan, waxaana ay kala yihiin agaasimihii hore ee hay-adda NISA ama nabadsugidda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaluushe, injineer Yuunis Maxamed Nuur, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubleh, Cabduqaadir Xuseen Culow, Maxamuud Afdhuub Makaraan, Cabdullaahi Axmed Xuseen iyo Ubax Cali Sheegow. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Nuur Eedow Bayle, waxaana la sheegay inuu ka haray doorashada. Wararku waxa ay sheegayaan in ammaanka magaalada maanta aad loo adkeeyey, gaar ahaan goobta ay ka dhacayso doorashada. Kursigan wuxuu qorshuhu ahaa inay shalay dhacdo doorashadiisa, hase ahaatee dib ayaa loo dhigay oo goordhow ayay ka bilaabanaysaa magaalada Baladweyne. Faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dad shacaba lagu dilay oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xiisad ay halkaasi ka taagan tahay. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo warramay. Xiisad xooggan oo u dhexaysa maleeshiyaha deegaanka Wadaha ayaa laga dareemayaa dhulka miyiga ee ku teysan deegaanka Yamaarubley, kaas oo ku yaalla gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, sida ay ku soo warramayaan wararka aan kaleynaa aag deegaanadaas. Xiisadan oo u dhexaysa maleeshiyaha ka soo wada jeeda gudaha degmada Cabadwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud ayaa daba socota dal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaas Soomaami lasoo dhaafay tiro dhowr jeer ka dhacay aagga deegaanka Yamaarubley ee dhulka Soomaali Galbeed. dadku sugan xuduud u dhexaysa galmudugii dowladeenka Soomaaliya Itoobiya, isla markaasna ku sugan meel u dhow aagga xiisadda laga dareemaya, ayaa idaacaddu kulmay u sheegay in labada maleeshiya ee deegaankaasi ay geeyeen hub iyo ciidan fara badan. waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal xooggan uu ku dhex maro. waxay sidoo kale ay sheegay in dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay uu halkaasi hubi aruursi xooggan ay ka wadeen maleeshiyaadka xooggan xiisad u dhexayso. waxay sidoo kale ay sheegeen in gaawarida nooca dagaalka halkaasi la geeyay lagana cabsi qabo in halkaasi dagaal khasaare badan dhaliyo uu ku dhex maro. ma jirto cid xal u raadisay colaadda u dhexaysa qabaalka deegaanka wada degan, islamarkaasna kasoo wada jeeda degmada Cabdiwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud oo ka tirsan galmudug dowlad deegaanka dhammaan waxgaradka qabaalkaas haya. dil qof shacaba gelinka dambeysle loo geystay aagga deegaankaasi ayaa ugu dambeeyey dil dhammaantood ku salaysan aanooyin qabiil oo dhex maray qabaalka deegaankaasi wada degan, islamarkaasna in mudaa ku soo laabtay aagga deegaanka Yamaarubley ee dhulka Soomaali Galbeed. xasan axmed maxamed reedi kulmiy cadaad. markana haddaan eegno gobolka Jubbada Hoose, dagaal u dhexeeya militariga Kenya iyo Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay deegaanka Kudhaa ee isla gobolkaasi. cabdimajiid cabaas aadan ayaa kismaayo ka soo warramay. wararka aynu ka helino jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan waxa ay tilmaamayaan in halkaas ay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan dagaal ku dhex mara ciidamada Kenya ee qaybta ka ahi howlgalka AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii
ay weerar ku qaadeen xero ay ku sugnayeen ciidamada Kenya oo ku taala jasiiradda Kudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gudaha deegaanka Kudha ayaa waxa ay xaqiijiyeen in weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xerada ay ciidamada Kenya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin jasiiradda Kudha lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay tiradooda ku sheegeen inay gaarayaan ilaa iyo waliba shan xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha ay sheegeen in amarka weerarka lagu dilay ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in amarka ay jiraan kuwo kale oo ay dhaawac ahaan ku qabteen weerarka, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee ku sugan jasiiradda Kudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay ku darayaan intaasi in dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankooda iyaguna ay weerarkaasi guul ka sheegteen sida ay hadalka u dhigeen, balse ma jirto ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo ka soo baxday dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan in weerarkaasi ay khasaaro ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya. Kudha oo in muddo ay markaa gacanta ku hayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa xilligan waxaa markaasi la soo warinayaa in ay ka mid tahay goobaha sida weyn ay u danaynayaan qabsashadeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana markaa in muddo oo halkaasi ay ka talinayeen laga saaray ay iyagu wadeen weeraro ay ku soo qaadayaan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulmajid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo. Wariyahayaga Cabdimajiid aad buu u mahadsan yahay. Siyaasiyiinta magaalada Gaarisa ee dalka Kenya ayaa kasoo horjeestay bandow la saaray magaaladaasi, sidoo ku soo waramaya wariyaha KNN Kenya uga soo warama Maslax Abuukar Xaaji. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ismaamulka Gaarisa ayaa si weyn uga soo horjeestay talaabada dhowaan. Dowladda dhexe ee Kenya ay bandow ugu soo rogtay ismaamulka Gaarisa qaybo ka mid ah si loo yareeyo weerarada argagixiso iyo khilaafaadka la xiriira xagga dhulalka oo ku sii badanayay Gaarisa. Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay ismaamulkaasi ayaa si kulul uga hadlay in xilligan dowladda Kenya ay ku soo beegtay bandowgeeda ay amniga ku sugayso, iyadoo la filayo in ay bilato bisha barakeysan ee Ramadaan toddobaadyadan soo aadan, isla markaana muslimiinta dunida si isku mid ah ay u xoojiyaan cibaadada iyo allabariga. Wuxuuna tilmaamay inaysan suuragal ahayn in Gaarisa bandow la saaro wixii ka dambeeya 12 galabnimo, isagoo sheegay in uu kala hadlay arrintan dowladda Kenya isla markaana jawaab uu ka sugayo. Waxbanayuna waxba yaa lugaha soo duwanin. Meeshu dhibka ka socda waa la gara soomo, mana ogolaanayno, mana ogolaanayno. Midda labaad, wasiirka waa u sheegnaa waxaan nahnay kaafiyu bisha Ramadaanka ma jiraay magaalada. Kaafiyu ma jiraay, wuuna ogolaaday, wuu ogolaa. Waxaan nahnay adigaa mas-uuliya iskale inaan nabadda waddankan Gaaris mas-uuliyaad ala ciidamada iskale. Bisha Ramadaanka, bisha Kariimke, waxaan nahnay kaafiyu ma jiraay. Wuxuu yidhi 7 bariisiya bisha Ramadaanka oo gaarin ana kaafiyu qaadi. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale ayaa tilmaamay inuu ka warqabo in lacago sharci darro ah ay bilaabeen ciidamada amniga Kenya inay ka qaadaan dadka deegaanka tan iyo markii bandowga la bilaabay. Wuxuuna sheegay intaasi aan loo dulqaadan doonin oo uu kala hadli doono dhinacyada ay qusayso. Midda labaad, saaqiga magaalada maan maqle nimankii biliisa iyo kacbal kaafiyo jiraaya arrimahaneedu xalliya waxaaba bilaabeen inay ummadda iyo tukaamaal cagaar ruusadaan. Xalayar lacaga ruusanay ana hadda ana saaqaa soo gala waan ii sheegay afsoo cilna waan ku sheegay hadda baa inta ka baxan anu waxaan aadi biliista GSU-ga way bilaabeen, biliista waa bilaabeen, guryii bay xadayaan, tukaami baa lacageen leeyahay. Annaga kaafiyu nooma noqonaya sidii meeshii Soomaaliya maanta bililaqashadii oo jidka dhiganaya. Innikana garab igu noqdee ninkii biliis oo shirinni weydiiyo dhallinyarada xaafadda isku yeeray soo fijiya diyaar baan yahay. Ismaamulka Gaarisa ayaa sababta ugu weyn ee dowladda Kenya ay ugu soo rogtay bandowga waxa uu yahay in la yareeyo weerarada dembiyada ku salaysan ee argagixisanimo iyo weliba dhacdooyin kale oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen oo dadka deegaanka dhexdooda ka dhex dhacay oo salka ku haya muran dhuleed.
وهاجاك وركا كيمانا يا قبل كا تقدر يا شيخ يا إن ما أنت شيل قاري أو صبي دمشق يا دعوة أو كده عيد ديجان كا قيتلا يرهدو أو كي على إنت وده حسا مقالوين كا برعاء يا بربرة شيل كان قاري أيا كده شيء كدي مركي ورغم ذي قاري نوع رح هذا أو إسارة ناين ضد شعبه جوب جو يا لا يا وربا إنت وحقيقي إن سدح خوف إيجريودين شيل كا أيكو جريودين خلك شن كلنا يا دعوة عمن دتك كده دعوة عمن شيل كان قاري أيا واحد لقي سبيتال كجود ee magaalada Burco ee xarunta oo ah gobolka Tugdheer. Booliska dalka Tanzania ayaa xiray mukhalasiin ka shaqeynayay tahriibinta muhaajiriin ay Soomaali ku jirto. Wariyahayaga Hanad Maxamed Karama ayaa faahfaahinaya warkan. Booliska dalka Tanzania ayaa xadii xiray laba darawal kadib markii lagu helay in gawaaridooda ay saarnaayeen ilaa 20 muhaajiriin sharci darro ah kuwaas oo ka soo kala jeeda dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia. Gretchen Mui oo ah sirgeel laanta socdaalka gobolka Sigwa ee dalka Tanzania ayaa sheegay in labadan darawal lagu qabtay degmada Imbosi xilli ay soo dhumaaleysi ah uga bixinayeen caasimadda ganacsiga ee Dar es Salaam kuna sii jeedeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa la sheegay in darawaladaasi ay la socdeen taariibyaal gaaraya ilaa 20 oo ka kala yimid dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya kuwaas oo la socday laba gawaari oo xamuul ah oo urarna hay'ad laga leeyahay dalka Congo. Sirgaalkan ayaa inta ku diray in darawaliintan oo labaduba u dhashay dalka Tanzania dhawaan lagu soo rogi doono dacwad ku saabsan ka ganacsiga dadka. Hanad Maxamed Karaame aad buu mahadsan yahay waxaad dhageysanaysaan warka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Markana haddii aan eegno wararka dibadda, ciidamada dalka Suudaanta Koonfureed ayaa lagu soo warramayaa inay maanta isku gadaameen guriga uu magaalada Juba ee caasimadda u ah dalkaasi uu ka degan yahay madaxweyne ku xogeenka Riek Machar. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo wata gaadiidka gaashaaman ay xirteen wadooyinka soo gala guriga madaxweyne ku xogeenka, waxaana ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa deegaankaasi oo dhan. Lama oga in Riek Machar madaxweyne ku xogeenka Suudaanta Koonfureed uu ku jiro guriga la hareereeyay iyo in kale. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dawladda oo arrintan ku saabsan. Hase ahaatee, maalin ka hor Riek Machar ayaa ka codsaday dawladda inuu ku jiro ama waa dawladaha ku jira urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamkaba in lasoo falageliyo xalinta colaadda ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah dalkaasi Suudaanta Koonfureed. ugu dambeyna axmed oo laba askari oo ka tirsanaa booliiska yuhuudda ayaa lagu dilay weerar ka dhacay magaalo ku taala dhulka Israa'iil xoogga ku haysato ee la yiraahdo Xadeera. magaaladan oo waqooyiga Israa'iil ku taala waxaa weerarkan ka geystay laba qof oo carabta yuhuudda ah sida booliisku sheegayaan. warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in labada ruux ay toogteen askarta oo baaris ku waday goob maqaayada, waxaana wararku intaa ku darayaan in ciidamadu markii dambe ay toogteen raggii weerarka geystay. Ururka Daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan oo ah kii labaad oo muddo saacado ah ka dhaca dhulka yuhuudda ee Falastiin ee waa dhulka yuhuudda Falastiin ay xoogga ku haysato. weeraradan ayaa yimid iyadoo gudaha Israa'iil ay markii ugu horreysay kulan madaxeed uga qayb galayaan qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda dowladaha ku jira ururka Jaamacadda Carabta. guud ahaan warkii duur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaasi nabadgelyo.